Soomaaliland ayaa maanta waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay isla markaana ka mid tahay xulufada iyagu dagaalka kula jira xuutiyiinta ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen. Wariyaha iyaga Xasan Maaldidir ayaa warbixintan inoo soo diray. Wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliland la mabda' tahay wadamada isbahaysiga ah ee dagaalka kula jira xuutiyiinta la dagaalama dowladda Yemen, waxaana uu sharaxay sababta keentay in ay qayb ka noqdaan xulufada ku midoobay dagaalka ka dhanka ah xuutiyiinta. Waxa weeye waxaanu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga wadamada carabta ee sunniga ah labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada sunniga ah. Ummaddani waa sunni, marka iminkaba baarshiyal baynu dhexdhexaad ma nihin. Weriye dhex ma nihine dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku ma aha gacanta keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintan ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu wadamadaasaan la jaalnahay muxuu ahaaye muslimka imaaraadkuna waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May damaanad qaadi mayno, dad uma jirtayna ciddii ina soo doonatana way iska celiyeyna, umana ragil iin. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalka aynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiina ka baqi mayno, rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo leh cerbaa bela ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog lahu waaye aragoo dagaalkana yaqaan colaadda yaqaan gudubta yaqaan baynuna sumad garan iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Cidina dunida dadana wax laysu siiya waynu isu geysanaynaa lacag weyn weyn baa inooga soo baxaysa, oo inagana sannadaynu wax siinaynaa, inagana waxa layna siinayaa adduun weyn oo dalka aynu ku dhisanno horumarkana saamayntaasi ku leeyahy. Siyaasaddana wuxuu ku leeyahy saamayn. Saaxiib weynoo inoo soo kordhay weeye, saaxiib weynoo inoo soo kordhay weeye. War Soomaaliland marka maslaxada aynu ka abuurro dano ayaynu u baahanay inaynu ka abuurro. Annagu waxaanu aaminsannahay siyaasadda dibadda Soomaaliland waxa maanta ka maqan inay tahay dano ayaynu abuuri kari weyn. Wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu hadalkani ka sheegay socdaal isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ugu ambabaxeen dalka Itoobiya oo ay sheegeen in ay martiqaad rasmi ah ka heleen dowladda Itoobiya. Safarkaygu wuxuu kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer ra-iisul wasaare oo waxaa la kulmayna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana uu dabada ku haya waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ee aynu isaga bahaysanay isaga dhownahay aynu isaga dugsanno mandaqada aynu ku noolahay oo runtii mandaqad xasaasi ah. Kama marna arrimaha imika kusoo kordhay geeska iyo mandaqada Khaliija Carabba, inaguna waa ogtihiin oo kutalagalkeenu wuxuu ahaa oo horena in badan aan halka idinka sheegay ama aynu u wada hadalay in ay dowladda Soomaaliland ay weydiistay saldhig military dalka Imaaraadka Carabta. Saldhiggaas hore tafaahum baa uga jiray, isfaham soo dhammaaday oo shilin iyo qodax la dhammaystiran, laakiin heshiis la galay oo la saxeexay ma jirin. Waa meelaha waa laga yidhaahdaa in heshiis baa la saxeexay, laakiin waxa weeye wixii xaqiiqo unbaa beenta baabiya. Hadalkani wasiirka madaxtooyada Soomaaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo la sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay saldhig military dowladda Imaaraadka ka siinayso magaalo xeebeedda Berbera, kaasi oo siyaasiyiin iyo qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliland ay ka digeen bixinta beyskani military, kuwaasi oo ku sababeeyey in khatar amni ay soo wajahi doonto Soomaaliland. Laakiin wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in Soomaaliland ay ka soo galayso faa'iido dhaqaale. Xasan Maaldidir.